Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu xogayaha gobolka Hawdal oo maanta qaar ka mid ah warfidyada ku laalay magaalada Boorama ayaa ugu horeyn waxa uu hadalkiisa ku bilaabay hambalyo ballaadhan oo u diray wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku joogaan dalkaasi Guinea, waxna uu madaxweynaha ku hambalyeeyay safarkaasi uu ku tegay dalkaas ayaa sheegay inay tahay guul taariikhiya oo uu soo hoyatay shacabka Soomaaliland. Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu xogayaha gobolka Hawdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu shacabka Soomaaliland ugu hambalyeeyay sida ay u garab istaageen madaxweynahooga iyo xukuumadooda, taas oo ku bogaadiyay inay halkaasi ay ka sii wadaan. Xogaye Duudu oo arrimaasi ka hadlayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu hambalyeeyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantii ee go'aankii geesinimada lahaa ee shalay ay qaateen ay ku garab istaageen xukuumadooda iyo madaxweynahooga. Taasi oo runtii muujisay sharafta Soomaaliland, Soomaaliland inay tahay dal ay shacabku ay dhisteen nabadgelyadeeda iyo horumarkeedaba. Runtii dareen shacab oo aad u wanaagsan bay ahayd. Ummadda Soomaaliland waan ugu hambalyeynayaa. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolka Awal iyo waxgaradkiisa oo noqday gobolkii ugu horeeyay ee madaxweynahooga iyo xukuumadooda garab istaaga. Waa sidii lagu yaqaanay reer Awdal, markay noqoto goonistaaga Soomaaliland iyo qadiyadda Soomaaliland, cidda ugu horeynaysa ee difaacaysay waa reer Awdal. Waxgaradka reer Awdal shalay waxay muujiyeen inay Soomaaliland tahay geed iyagu ay beerteen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyada ka gudoomo iyo bogaadinta ay soo direen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku hadlay xalay toole wasiirul khaarijiga wasiirka arrimaha dibadda Mr. Faratoon oo hadalkiisa ku bilaabay inuu reer Awdal u mahadnaqo, uguna mahadnaqay isgarabtaaga ay isgarabtaageen madaxweynuhu iyo xukuumadooda. Waan kaa gudoonay mudane wasiir, waan kaa gudoonay mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan ka gudoominaa tahniyadda iyo bogaadinta uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtiisna reer Awdal xalay shalay toole u mahadnaqay. Mudane wasiir, waan kaa gudoominaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo runtii go'aankii golaha wasiiradu shalay ay soo saareen oo shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sayidci oo go'aan adag iyaguna ka istaagay qadiyadda Soomaaliland. Iyadana waan bogaadinayaa.